بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كل وناكسن كسو دواد برامج كيني دبك هذا. رئيس وزراء ودن كيثوبيا يا مقعابي كحجين كيسا كدب مركي وحفيز كاسي دوام بنيي رئيس وزراء كحجين كي هوري ودن كيثوبيا دمك مكنن وها نكسو تشيد قومية دا أحمر هذا هدبا نكسو تشيد قومية دا الصومالي دا يا الله مقعابي أبد مركي وجوه رئيسي حلك كحجين كرئيس وزراء ودن كيثوبيا هدبا برهن تاسعين نيجي دونا سامين تأييلا كرتو يسدو كله شخصي و يهي قفك الله مغا عابي رزل وزارة كحيقان كوضن كيثوبية إيا وحا اي صومالي دا وغان ديغان تهي سيدو كلا انت برامش كسو على وحي انو يهي دونا محاي كسو كورنين كرتا ميقام كصومالي دا اي كتشوك تاوضن كاسي إثوبية ان اي قبطو حلك كحيقان كرزل وزارة إثوبية بلسا انتا اي نان قضب بداس اي فافاينها كلا او سي قلين وحان شعل هاي قولة دبراين رفليو برامش كي غلق بقادنا ينا ويديو قفك و يهي قفك الله مغا عابي رزل وزارة آن الاهدو كحيقان كرزل وزارة وضن كيثوبية قولادو سودو و محان كرنا قانا شخصيا الله مغا عابي رزل وزارة كحيقان كرزل وضن كيثوبية أهلا فرح و سياسي صوماليا وانا نيك الله مغا عابي رزل وزارة كحيقان كدل كيثوبية وحولي يهي باكرون سياسة داد و اهدو قرح بغا marka xilalka dhankii sala feeriyey masuuliyadda soo qabtay meeshii ka soo bilaabay inta meelada uu ka soo muuqday wuxuu leeyahay taytalo qurux badan oo istabeeyaan wax qabadkiisa iyo shakhsiyan qofku yahay gadaal baan u dhiganayaa laakiin waxaan rabaa waxa uu mar soo ahaa in xilalkii uu soo qabtay aad soo sheegay wuxuu mar soo ahaa afayanka baarlamaanka federaalka Ethiopia isagoo markaasina bedelay gabadhii Kariya Ibrahim sanadi ka hor wuxuu soo ahaa madaxweynaha kuxigeenka deen waxaan ka bilaabaya inta soo okay okay labada kun iyo labaatan baan ka bilaabaya labada kun iyo labaatankii iyo xilligaas uu ahaa wuxuu soo ahaa kuxigeenka madaxweynaha kuxigeenka deegaanka Soomaalida intii u dhaxaysay labada kun iyo siddeed iyo tobankii iyo labada kun iyo labaatankii inta uusan isbedelku dhicin dowladdii hore waxa uu sidoo kale soo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dhismaha magaalooyinka sidoo kalena wuxuu soo ahaa barasaabkii magaalada Dirdab waa isbedelkii intii ka horreysay isbedelkii markii uu dhacay ayuu mar labaad wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida shirweynihii xisbiga BB ayuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad isagoo tartan la galay saddex qof waxa uuna noqday qofkii ugu codka badnaa isagoo helay 1,330 cod marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha Ethiopia ahaa qofkii ugu cod badnaa waxa uu noqonayaa qofka ku xiga ee codad intaasi le'eg ku guuleystay xisbiga markuu ku u tartamayay guddoomiyaha ku xigeenka koowaad ee xisbiga BB hadda waa ku xigeenka xisbiga talada haya talada dalka haya ee BB waxa uuna isku wadi doonaa labadan shaqo ee ah ku xigeenka xisbiga iyo ku xigeenka ra'iisul wasaaraha labada jeer baa abiin ku xiga niyo ku xigeenimada ilaahay wax ugu daray taas ayuu waxa la qabtay labada jeer baa abiin ku xiga ay labada dhac abi kaga xiga ay inta halka markaan marayno waxaan rabaa in yar u leexdo deegaanka Soomaalida oo buu dhashay baan idhi xagee buu ka soo jeeday ayay noo sheeg aadan farax wuxuu ka soo jeedaa gobolka City gobolka Cityna waa gobolka ugu liita deegaanka Soomaalida horumar hadii la yidhaahdo waxbarasho hadii la yidhaahdo wadooyin hadii la yidhaahdo biyo hadii la yidhaahdo abaar baa dadka eber ka siisay alaadna ku dar waa ku soo wadaa waa gobolka keli ah ee degmooyin dhan oo dowladda deegaanka Soomaalida u diiwaan gashan oo dadkaasi lahaayeen oo dadkaasi isagu ka dhashay ay lahaayeen intii subax loo yimid oo dadkii laga xaaqay la soo dejiyey dad kale magaalooyinkii waa sidoodii dhismihii waa sidiisii degmadii waa sideedii magaceedii waa sidiisii waa loo yimid dadkii intii la laayay oo laga xaaqay waa dadkiisii weliba markaa wuxuu ahaa afayeenka baarlamaanka Ethiopia aqalka sare meelahanu buu xilalkanu buu hayay aqalka sare meesha ugu sareysu hayay marka dadka lagu abuuray waa gobolka keliya ay ka dhacday Ethiopia-da guud geeska Afrika meel intii degmo la yimaado oo dadka laga xaaqo dad kale lagu beero waa gobolka ay ka dhacday warbixintan aan akhriyay waxa ku qoran waa markii ugu horeysay ee taariikhda Ethiopia
oo shakhsi Soomaali ah qabto xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo darajo u dhigantay. Okay. Waa sax. Waa markii ugu horeysay. Waa markii ugu horeysay ee aan halkaa gaarnay. Waa ra'iisul wasaare ku xigeen noqonay. Laakiin shakhsiga inoo noqday ee Aadan Faarax ah waa shakhsiga kaliya ee degmooyinkiisii iyo dhulkiisii intii dadka qoomiyad kale qaaday laga qaxiyay qoomiyad kale la dejiyay weliba isagoo xilalkan iyo kuwa u dhow haya oo dowladda federaalka xilal muhiim ka haya Soomaali ahaan marka miyaan ku faani karaa oo dhihi karaa maanta Itoobiya kursigii ugu horreeyay ugu sarreeyay kii ku xigay baan fadhinaa ii kaadi halka ayuu kaadi Aadan iyo aan kala saar xilka ma tahay markii ugu horreysay Soomaalidu xilka qabatay haa si kooban haa iyo maya haa ma tahay markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay darajo noocaas ay heer federaalka gaadho haa inta waa isla fahansanna su'aashu markaa waxay tahay Aadan Faarax xagga idig xilka inta leeg ee Soomaalidu ay gaadhay meeqaamkii Soomaalida xagu geynaya ma halkii way meeqaamka Soomaalidu halkii sibo ahaanaya mise meeqaamka Soomaalidu meeqaam koray oo ilaa ra'iisul wasaare ku xigeen tagay oo Ethiopia meeqaam sare ka yeeshay buu noqonaya waa su'aal aad u qiimo badan haye ona baahan in si fiican loo dhisto nuro waxaa jira wax qaali ah oo aad u qiimo badan marka mudankiisii la marayo kursiga iyo taytalka aad adigu qabanayso ama anigu qabanayo shakhsiyadeena kala duwanaan kartay waxaa laga yaabaa taytalkaas inuu hal magac leeyahay hal awood leeyahay hal wax uu qaban karay oo uu awood sare weliba leeyahay laakiin anigu markaan ku fadhiisto waxaa laga yaabaa inaanan mudankiisii marinin adiguse markaad ku fadhiisato waxaa laga yaabaa inaad mudankiisii mariso oo kursigaas qiimo u lahaa aad siiso anigu aad uma dhaleecaynayo aadna waxaan jirin ugama sheegayo waana soomana laakiin Aadan Faarax kursiga uu inoo fadhiistay qiimihiisa kursiga markii la fiiriyo waa kursi qiimo badan laakiin Aadan Faaraxow degmooyinkaagii iyo dadkaagii aboo lagugu hoos cunay inaad igu fadhiisatay baan aaminsanahay boliiska kama rajo dhigin waxaan kaa rabaa waan ku dhiirigelinayaa ma aha inaan ku dhaleecaynayo siti degmooyinkii aan dhuftii cadaytii iyo dhulkii aad ogeyd waad ogtahay meeshay jiraan aan farbaa hadda haysata ka imow heer siti waxaa la ii kasoo guuro oo balaayo inaga xoog badan baa ina heshay intaan kasoo guurtaan laba degmo oo kale deegaanka Soomaalida la haya iyo dowladda Mustafa yaani idin samaynaynaa labada xataa la qaataan wada waan ku soo wadaay labada degmo ku ilaawa bal kuwii aynu kasoo tagnay magaalooyinkii iyo guryihii iyo daarihii dhisnaa ayaan kasoo tagnay labadan kale ku ilaaw laba tuulo yarar baanu maamulkii idiin keenaynaa idinku hadana dhista kuwii baa intii hadana laga daba yimid baa la qaatay marka Aadan Faarax waa xilkii ugu sarreeyay ee Soomaaliya qabato qof maqaamka gaaray oo Soomaaliya oo kala ma jiro xilkan waa xil lagaga shaqaysan karo Itoobiya wax ka ah adaa ku fadhiya cid kale waxba ha u qabanin dhagaxbuur iyo goday toona kaagama baahna wax qabasho waayo qof soomaaliya hoo dhagaxbuur ka soo jeedo oo aad sabab ugu dhibaateeyo ma jiro qof soomaaliya hoo wardheer ka soo jeedo aad sabab ugu dhibaateeyo oo ku leenahay nagala hadal dowladdii dhexe ma jirto waxa la dhibaateeyo waa dadkaagi waa gobolkii city waa meesha xuduntaadu ku duugnayd waa halkaad ka timid wuxuun damqasho haday jirto xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka ku shaqeeyay Soomaali ugu shaqeey waliba deegaankaaga ugu shaqeey Soomaali ugu shaqeey oo degmada gobolkaaga sidoo ugu shaqeey oo beeshaada ciise ugu shaqeey Soomaali waxba iska ma gelin oo hadii ay dadnimo in yar jirto niyo degmooyinkii adoo ra'iisul wasaare ku xigeen aan niraahno ra'iisul wasaare ku xigeen waa soo dhiciyay oo taytalka aan maanta haysaa wax badan buu Itoobiya dhexdeeda ka gooyay qori qaado oo dagaalan ama golxabti muxuu ahaa wixii ay ciise u qaadan jireen qaado kubeli bahasha aad dhex farfadhiisatay Itoobiyada hal heer bay wax ku aragtay hal degna waxay ku maqashaa ninkan hadii la yiraahdo ra'iisul wasaare ku xigeen hadalku ugu soo celimayso bartaliyaasha ciidamada iyo intaa hoos u yara gasho
هنتي الدولة دي نهاد على معمولة يكون احترق. نين كان عندنا الوالد بوجه هسيس أبي أحمد أنا عد كهجة هذا كهجة لو ما قرنا يو. بالإسا كان كنا عند تياش عيدا ماذا نستعمل ملتيري إثيوبيا ماشان عن فريق مقابلني وحقت ملتيري إثيوبيا. وكرات على ميدت كده يعني كيو يعين قلبي بوليس كسر. صح صح صح. مركب بروح حكومي سمعه عن وانكوف علينا. تايت الوناكسن بانالا يا نوغوتي ريزولوزار كان ايثيوبيا كان نوغوناي قار كانو سارانا ينا ريزولوزار كان نوغوناي ميسكا قواتو فديرا ها وا ماركو غو ريسي ميسكا سو فريسان الله عليك ميسكا فريسات غرا انسا يار غرغرا وا هانتي راهدا نيو غو سار ما صونيس ما صونيس ها ماشا نو ماشي دي اي انا وا برتان كو دشاي عيدان كان يا ددكن لا دجي ها لا سورارو انت بس واي كان ريبي ميس واي سوماليدو إثيوبيا مركز اللي تشوفه حاليا هو سكن كلاس تيسن بس إثيوبيا كتاعي معناها حقوقات كإلهي هند دت كإثيوبيان كه سومالي دوم ماله هذا هذا بكي يمدو وده كي دجاج سومالي هذا هذا بودن بيه وهذا لقيا بينا تطبات سوي مكتئ وحوي كرن تحت أكو في المهلان حتى تلفن كان على ولا لو هلا مهلان أكو في لان ومهلان وحابي ترتبه عن تلفن با وانا ولي غاري اثيوبيا انا وحاس كما جيرو اثيوبيا دا كوري كورنت لا عندك كما جيرتو بي لا عندك كما جيران ما ركتي ليد مالكي تلفن لا عندك كما جيرتو سومااليدو marka saasay tahay iyadoo dhibabkaas in haysteen hadana xilalka maanta aynu hayno Soomaali ahaan waxaad moodaa in ay yar buuran yihiin oo mar hadan ra'iisul wasaaraha kuxigeenka Ethiopia nahay wasiirki maaliyadda wasiirka wasiirada ugu awooda badan Ethiopia aynu nahay bariga hararge oo kale ee ninki tooraha uu iyadana ku shab dhamaanay oo iyadana xil weyn uu ka hayo kulli taytalkiisa ma aqaan uye waxa weey xilal muhiim ah inuu ka hayna dawladda dhexe inagu intaas oo xil ahayn inay wax noo goyn waayaan oo Soomaalidu ka bixi weydo maartay qaanadii ay ku jirtay second class citizen ka hayn maxay muujinaysaa iyo horse dhigo tii ka baga ay xasuusis wax yar baan hadda deegaan ka soo maqnaa hey Rabadaan kii noo joogay. Haa. Hadda Rabadaan kanaa ku jir. Bilowgiisii jeer joogtay. Haa. Ciciw kugu bash. Ciciw kugu bash. Haa. Maya. Xawar buu kugu bash. Xawar buu kugu bash. Haa. Waxyaabaha aan aad u yaab waxa ka mid ah. Haa. Waxaad isbihi ciciga markaa soo gasho. Haa. Gaala iyo Islaam yaa ku dagaalamay. Waxaan u jeedaa. Maktabta ay soo manaayeen Magribkii la afuri rawo. يا فركي يوحي لها جات سنة فركي يوحي لها جات سنة لما أهرم الله ورغو أنت بضوي العام فهميت الكوبالي كورنطة على ترى وميضا نسيشو نتشايسو كسولا يكتا كسولا يكتا يا ترى أرنت لما هذا العضو حوي أهدان كميشة كسوي سيقال كنيسة كقيلية ولي نيروي تشوكتا كنيسة ما مغشا هذا مال ما hotel hada deganta iyo hada koona xafada deganta iyo hada magaalada Bartanka deganta iyo hada dulka hoostiisa gasho qaylada qayska way kuugu iimaani meeshaas magrib marka laga waxaan kala garan waayay inaan salaadaha isku xili tukaniyo iyo muhammad bin ama wala salaadaha tukanaan iyo iyo darro bixi gaane iyo inay tahay ku xumayn ay laakiin la damiyo ya qaylada la isugu gaadad iyo waxay ku qeyliyeen buuye ma ko ma korta garayd mise meesha laga wajaray ma ay shoo tanana taray daartaan ay garan ma ay dhawr kani sidaan gudayda ma gal laakiin waxaan bay daartaan waxaan magrafoonka adiga ku keenay ay ay daartaan dibaataas way jirtay second citizen kan ku keenaya waxa dibaataas kana soo arkay waxay tahay hada labada brother la soo dhaafay inta jeer ay safreen diyaaradda ay aad u badnay diyaaradda laakiin aan raacay ay ugu dhib ka badnay waxay ahayd tii ciciga iga qaaday gudaha igays sidee waxaa loo soo diraa guday iyo ciciga way roonta weli diyaaradda saama si waxay sanan maana tan aad sabakay manasa jeeyna soo roonta way roonta waan raacay dib kuma aanan arag guday markaa ka soo ciciga markaa ka soo baxday guday soo raaca soo aado waxaa soo raacay diyaarad aad istiraahda labada dhagood armay ku dhahan dac armay ku dhahan hataqan aadan waxba maqlaynin motor kale motor iyo waxay ku furayaan miya mise waa bahar soo daash mise waa maxaan ku jiraahday waa qorsho kale garan maayo ilaahay baan ku dhaartay laba maalmood dhagahayga si fiican waxa uga maqlaynin hataa ka sii daray
تيارة دسو أي سي ير مشاق أيو وماشن كورسا لو مروتيو مشاقين أيو أي سي دين ماله؟ ما ماله هاو أنا كرسي كان فدي تان أنا واركي أنا كرسي كان فدي أي سي كمال هاين لكن نا صاحبان هاي وحو إيش هاي تو أي صار راعين إن ديدت كي كد عاي لركوذ أو قوي تيارة دلن بأي سن أي سي لهاين وحاد قران كرتا مركة تيارة دلغو صوتي رأي ينوع تهي ديد وحالو صوتي ديد أنك صومالي دا تيارة دلغو حمي إيه لا إسلاحة طلب من بريو يدعو دونتا بريو دمو يدعو دونتا إنت مركة لغي جنات عاد صوى مركة جوكت يا عاد تيو أصو صف ريسو عاد صوى مركة جوكت يا عاد مغلا أصف ريسو لبا جبار تيجر كان عاد السوابا إيه تيكتيا يا بضان مقالانا كفوك مقالانا لبا جبار فوك صوابت مركة ويدي سنة عدكو الشيغي سمجرت واي وحنو لعاقة دادك سوماليدا اللوطل ساري عد بيهي كرتاي هو كود ديران كرتاي مجرد روح كستهاد وصافي يرين كرا وو يدين كرا تيجر داد ديارة ده تكوكو دوائد وعا كرتاوا اجنتياد تيجر كا عدي سوابا ايا تيجيجا تسالي عدي سوابا هدي لغو آدي هدي لغو آدي مقالي مركا عدي سوابا لتشوغو كون ريال تيجيجا لبا كون بالغو سو آدي تيجيجا وافر كون ايهو دادو هالك عدي سوابا ايا لبا كون ايا واحدة أي مقالة لا بكون يتها مقالة يا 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 تسوى ولا بكون يتها تيجي تيجي وأفركون يتها أنا وأفركون يتها دوا بقى سا سا في الأيام تدوا بقى لي مسحنا لكن وأفركون إيه واحدة تيجي محيط ولا عيان واحد عندي كرت مجرد مركو نجس محيط إنه هاي سكة جالس تيزنجي ها موادين تلا هيك على بعض يعني إنه هاي تحس واحد حقيقة ويش أشيء مركو أسوق جوته مركو وحاس يجوا يشيران يقولي واحد بدان أو كلوه إن هذا الشيء كيرين وعيدا كبدان Soomaalida xilalka hadda hayaan wali wareer wasaar ku xigeenka Ethiopia ay maanta noqdeen maxaa u soo kordhay Soomaalida wax cadaadiska iyo dhibaatoodaas lagu hayo ma ka yaraan doonta waxaan noo soo kordhimaya Ilaahay baa noo maqan ama waanada nadan iyo dardaaranka naga iyo talada nada haduu Ilaahay ku aanfaco aad faara oo uu cid kale iska daa anaga waxba yaan diyaarannay laga bedeli yaan kharashna laga yareeyni yaan kan qayliyo haska qayliyo inta ka badan boo ugu hayaa dhibaato waxba baa u qaban deegaanka aan faaruq gobolka city bisa waxu qabo marka waan ku faaneyna in aan reer wasaar ku xigeen Ethiopia ka noqonay in aan miski fadhino in aan taradi Ethiopia wax ku leenahay waan ku faaneyna Ethiopia nimada laftirkeeda aan markaas la qeyna sida keenin gobol la qeyna sida cabdi ilaa diinta waan la qeyna hadda wax ku qabato hadda wax ku qaban wayna hadda wax ku qaban wayna debartay nin baan joognaa أول هران ما أنا إثيوبيان هاي كمان أنا ثاني بعشنا وأنا لغو خصبي وأنا نراهيستي وحنا لدونا أنا لغو حكومي خير قرون كتير جيجا ما كان كبا حيسون والله إن هذا كلا جردي إن هذا مقالة كبا حيسون إن هذا قرون سومالي كبا حيسون والله إذا كلا جردي ويا قف سومالي أبا كو بارصة وتمويان أو في مويان قف سومالي إربوت كتير جيجا مركز أو كشغينا خير مقدشة ديارة إثيوبيان لنا كرعي بارسلي أي قاطي إيجي سميش اللي يراه دو هذا السبب هذا أنا ديارة كلو إتو بين إيرلاين هاي كقاطي بارسلاس أو إيجي سي تشيك تشيك متكونا لعك ديرة أي كم قاطي هتو سارة أوقف فضلنا مسيرة تشيك تشيك مرك يعني كده في ديارة ده ده هلا والله مال مضحير ناي أنا نقول يقول راعي بارسلي أنا إلهي مقدشة ديارة إتو بين إيرلاين هاي سوو دي لعك ديرة على كقاطي حقيقة oo maxay tahay ujeedada laa miisaan baa ku kordhay walaal shinay nigu kordhay ku iga lumay mooyaan dar iga lumay mooyaan ma jeex ka sayr gurti may dar baa jigtiye iga lumay jigtiye waxa iga lumay mooyaan waxba ka reebay markii aan jigjiga ka baxayeen goday aaday wallahi lacag dheer aan ku daray sababta aan ku daray ma taqaana garoonkan waxaa jooga dad aan aniga ii shaqeynaynin أنا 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 أنا
marka hore waa u hambalyeynayna ra'iisul wasaare ku xigeenka wadanka Ethiopia mudane Aadan Faarax Ibrahim oo dabcan uu ra'iisul wasaare Ethiopia u magacaabay ku xigeenkiisa kadib markii uu booskaasi baneeyay ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee wadanka Ethiopia dhamaka mukanan hadaba fariintu waa intaas uu sheegay guuleed Ibrahim Rifle waxaan rajaynaynaa Aadan Faarax Ibrahim oo xilal kala duwan dabcan ka soo qabtay dhowrkii sano ama 5 sano ugu dambeeyay heerar kala duwan ee dawladda Ethiopia maantana isku haya madaxweyne ku xigeenka xisbiga talada haya ee BBI iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wadanka Ethiopia in wax badan uu ku soo kordhin doono dadka Soomaaliyeed waxaan la eegi doonaa oo indhaha Soomaalidu ay ku hayn doonta guud ahaan taa meel kasto ay joogan qaabka uu uga bedelo siyaasadii lagu dhaqmayay ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dawlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Ethiopia intaan markala kulmi doono nabadgelyo.